mid ka mid a beelaha dega gobolka nugaalaya waxa ay warbaahinta u sheegeen inay soo xuleen xubintii u matali lahayd golaha wakiilada puntland. faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada garoweyn ugu diyaariyay wariyaheena faarax maxamed khaliif yemani. beeshan oo ka mid a beelaha dega gobolka nugaalaya waxay maantay siisay xubintii u matali lahayd baarlamaanka puntland saare xasan samatar oo ka mid noqonaysa xubnaha baarlamaanka puntland. cabdishakuur maxamed dhaashane iyo weliba xildhibaan hore daahir ciiro ayaa sheegay inay beeshu ka dhabaysay baaqii madaxweyne gaas ee ahaa qoondada haweenka. waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno la jaanqaadno horumarka iyo uhiilinta xuquuqda asaasiga ah ee hoggaan dhaqan ee dumarku ay leeyihiin, oo ay horseed ka tahay xildhibaan sahro oo aan ku naqaano hawlkar, karti iyo hufnaan. dhammaan ummadda puntland markuu dhaarto oo xildhibaanka uu noqdo, dadkaasoo dhan ayuu matalayaa. marka maadaama matalaaddu ay intaa le'eg tahay oo ayan ahayn wax sahlan, walaashayna ay tahay qof u qalanta oo hawlkar ah oo aan aqaan, walaalkaygii hore oo laga sharqamiyanay aan aqaan oo isaguna uu yahay nin hawlkar ah, kolley annagu wixii aad isla qaadataan oo ay ku jirto wada jirkiinna ayaa annagana danta noogu jirta. nabadoon cabdidaahir yaasiin iyo shaafiic xasan samatar iyo nabadoon khaliif cabdulaahi yuusuf ayaa caddeeyey inay xildhibaan sahre u matali doonto golaha wakiilada puntland beesha. qabiilkan waxaan weydiisan xubin, xubintan weydiisan waana la siiyey nabadoono iyo tol iyo qabiil waana la siiyey nin baan daba inaan siino. ninkii waanaanfici waayey, kalsoonidii waa kala noqonnay, kalsoonidii ninkaa waa kala noqonnay. waxaan siinay gabadhaalayaa sahra xasan samatar. intaan hortaana waana garanaysaan, waxaan nahay odayaashii beesha reer aadan. waxaanu nin hore baa meesha tan la siiyey, haddii ninkii hore meeshan la siiyey, waa kalsoonidayadii waa aanu kala noqonnay. waxaanuna siinay annagoo isku afa isku coda gabadha la yidhaahdo sahra xasan samantar khalaf baanu siinay xildhibaanka puntland. annaguna haddaanu nahay duqowdii nugaal, gabadhaas waan u hambalyeynanaa sidaa qabiilka ay u siiyeen baan annaguna u siinay. waana badan yihiin sanadka xubnuhu. awal baa dhowr jeer islaamku nagu canaantay uu yidhi saxiixyada badan ha la iska daayo, ilaa sagaal qof ilaa sideed qof baa la marayaa cidda muusa, wixiina waxaa laga rabaa laba xubnood, yay gaaraysaa. marka adigu dadna waa horeyba u soo maray, dadna waa u dhimman tahay. marka reer aadan maanta waa u dhimman tahay, qolada aan soo marin weeye iyo reer samantar iyo dadku waa is yaqaanaa, birna waa isbaha taqaanaa, beelna waa isxoola taqaanaa. xildhibaan sahre xasan samatar ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kana soo bixi doonto waajibaadkii loo idmaday. aniga puntlander baan ahay, waa ku dhashay, waa ku dhalay, waxbaan ku bartay, waa ku guursaday, weli faca aad ii jeedaaniin baa joogaa. hadda in badan oo meeshan ka muuqataana anigu dibad kama imaanin, dalkii aan u dhashay ee reer puntland baan dhex fadhiyaa. waxaanu codsannay oo se soo bannaandhignay in aanu maantay xildhibaanada waxaan u doonaynaa oo aanu qabiiladaya u weydiisanaynaa oo aan nabadoonadayada u weydiisanaynaa oo ehelkayaga u weydiisanaynaa oo reer puntland u weydiisanaynaa oo samadoonadayada nabadoonadayada iyo ninkii waxgarada oo dhan bannaanka isula soo dhigaynaa in aanu helo xubinta naga maqan, xubinta naga maqan oo haweenkana laba iyo tobankii bishan aan ku guda jirna ayaa ahayd markii madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas uu ugu baaqay nabadoonada soo xulaya xulista xildhibaanada baarlamaanka puntland in ay haweenka qoondadooda siiyaan. faarax maxamed khaliif, faarax yemani, wararka TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garoowe.